sidii shalay u sheegtay wasiirada caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya in afarkiis laga helay magaalada Baydhabo afarkiis laga helay South West afartaas kiis oo kala ah in labo Baydhabo laga helay iyo mid Afgooye iyo mid ceelasha biyaha dadka laga helay waa rag daadoodu waxay u dhaxaysaa 30 sano ilaa 40 sano bulshada ku nool koonfur galbeed waxaan ugu digaynaa isku imaantiga inay yareeyaan bulshadii waxa arkaysaa hadda hadii oo magaalada Baydhabo oo baaburka raacid Baydhabo aadid waxa arkaysaa waxa way afridoodkii dadkii isdhex fadhiyaan cudurkan inuu cudur oo la siyaasadeena cudurkiisa dawladda waxay sheegaysaa beenteed waa saan way la dhahay cudurkan cudur jiro waaye Baydhabo ku jira wasaaradda caafimaadka dawladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay sameysay waxa way ilaa 9 kiis la baaray 2 kiis jawaabtooda la helay Baydhabo kaliya hal kiisna wuxuu noqday negative 6 kiisna waa dhiman had baaritaankooda dal rabaa in maanta jawaabtooda inay soo baxdo wixii soo bixi doon Allahu a'lam Ilaahay og anaga ma ogin marka waxaan u sheegaynaa reer Baydhabo inay iska taxadiraan koonfur galbeed taxadir inay sameeyaan waxaan rabaa inaan ku daro bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose qaasatan degmada marka oo bariyahan dhan culeyska oo COVID-19 ka wasaaradahan soo gaarayo bulshada ku nool deegaanada degmada marka waxaan rabnaa inaan u sheegno in talada wasaaradda caafimaadka ay qaataan guriyashooda ay joogaan nadaafadan ay ku dadaalaan anagana wasaaradda ahaan wacyigelintan waa wadayna insha Allah waxaan rabnaa waxa waaye sida ugu dhaqsiya badan maanta waxa laga yaabaa ama berito in degmada marka aan ku furno qayb karantiil oo bulshadaas degmada marka sida ugu dhaqsiya badan wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed afartooda waa rag laba Baydhabo joogta hal ceelasha iyo hal Afgooye kulli afartooda waa rag waa koonfur galbeed daadoodu waxay u dhaxaysaa 30 sano ilaa 40 sano wasaaraddan qorshahan ugu jirta waxaan rabnaa inaan ka sameeyno degmada Afgooye iyo degmada Marko iyo Baraawan waan rabnaa saddexdood inaan ka sameeyno hadda maadaama oo cudurkan uu badan yahay gobolka Shabeellaha Hoose qaasatan degmada Marko oo dadka calaamadihi badan laga arkayo wasaaraddan mar dhaw gaarayna waxaan sameeynaa isbitaal karantiil hadda maanta aan furno bari waa furayna degmada Marko waa jiraan hadda waxaan noo maqan magaalada Baydhabo kaliya 6 kiis maqan Baydhabo wali jawaabtooda aan helin aan jecelnahay in maanta jawaabta aan helno degmada Ceelberde waxaan rabnaa waxa way mar dhow in shaqaale oo degmada Ceelberde aan qaadanayna jirto shaqaalahaasna hadda oo naga taageerayso hay'adan IAM shaqaalahaasna sida uu dhaqsiya badan tababar in loo bilaawi doono wasaaraddan qalab shalay ugu dambeysay Ceelberde qalab u dirnay aan gaarsiinay haddana qalabyada kale waa dhameystirayna shaqaalahan sida uu dhaqsiya badan shaqo bilaabaan waxaan u diyaarinay qayb karantiil Ceelberde meeshaas saas anaga wasaaradda ahaan dadaal badan wadnaa waxaan rabnaa in xarunta kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo in wacyigelinta aan zaydino waxaan rabnaa waxa waaye haddaan dhaano masaajidihii hal xiro bulshadii ay ka ceeso marka waxaan ku codsanaynaa imaamada masaajidaha in markii salaada la dugto in masaajidka la xiro haddana casarkii la furo markii casar laga baxo haddana la xiro masaajidka inuu noqon masaajid oo bulshadii oo meeshii maad salaada inay ku tukato meel ay saxanayso wacyigelin waa ka sameeyay masaajidka jaamac dhaqaatiran u dirnay dhaqaatiirtaas ay sameeyay wacyigelin ee u sheegeen bulshada meesha isku maanaysi hadda waxa waa wasaaradda iyo mas'uuliyiinta masaajidka jaamac gacanta ku haysay qadiibka iyo imaanka talada wasaaradda way qaateen jiifafkii wixii meesha la seexana waa la joojiyay bulshada koonfur galbeed oo saddexda gobol waxaan u direynaa waxa waaye in talada wasaaradda caafimaadka ee koonfur galbeed iyo wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka iyo dhaqaatiirta inay qaataan nadaafadan ay ka shaqeeyaan wixii ku soo zaayidin wasaaradda inay la soo xiriiraan
sida ugu dhaqsiyaa badan waxaan sameynaynaa hotline oo wasaaradda caafimaadka ee koonfur galbeed laga soo wici doono. hadda 449 dowladda federaalka wacyigelin badan ay wadaa. aan ognahay in tiro ilaa 5,000 koonfur galbeed inay wacday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka hotline-keeda 449 wacyigelin badan loogu sameeyay. marka waxaan jecelnahay waxa waaye in talada ay qaataan. cudurkan cudur dilaa waaye. cudurkan waxaan rabnaa qofkii calaamadihiisa isku arko in wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed ay la soo xiriiraan dhaqaatiir joogto, shaqaalaheegana jiro. qofkii la soo xiriir kara aniga wasiir ahaan inay isoo wacaan taleefankii online waaye. qof kastaan ka qabtaa hal isoo waco, wixii talo iyo tusaale waa la siinaa. dhaqaatiirtan anaa ku xiraayo. marka waxaan codsanaynaa bulshada reer koonfur galbeed bahashii kaftan way gudubtay. koonfur galbeed waxa waaye cudurka wax jir maahan la dhigi jiray hadda koonfur galbeed laga helay. waxa u jeedin waxa waaye Jubbaland maanta anaga aan ka badanahay hal mar 4 kiis la helay. waxa laga yaabaa haddana kiisaska inay sii bataan haddii talada wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirta la qaadan. waxa laga yaabaa in tirada ay badato, haddii la qaadan waxa laga yaabaa in tirada yaraato. marka culimada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa koonfur galbeed ay joogaan in quraan akhriskan la wado, quraanka si fiican loo akhriyo. cudurkan Ilaahay naga qabto, Ilaahay ha gudbiyo, muslimiinta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta kale ku dhicin Ilaahay ku marido. waxaan codsanaynaa bulshada reer koonfur galbeed isku imaantiga inay yareeyaan, salaanta la yareeyo. salaanta assalaamu calaykum ajir badan laga helaa. gacan qof aglis wax ku soo kordhinayso ma lahan. waxa arkaysaa qofku gacan inuu ku geliyo xabadka ku saarayo oo xanuunsan yahay. waxay maraysaa koonfur galbeed wasaaradda caafimaadka talahaan waxay soo jeedinaysaa in la salaamin qof walba naftiisa inuu badbaadiyo, nafta kale walaalkiisina inuu badbaadiyo.